jiid wanaagsan daawadayaal. Waxaanu eegaynaa halka ay marayso xaaladda cakiran ee dalka Ukraine. Waxay wadamada reer galbeedka ay diideen in xarunta lagu tababaro caruurta ee saaka gantaalka lagu dhuftay kuna taala bariga Ukraine halka ay degaan dadka Ruushka ah oo doonaya inay ka go'aan dalka Ukraine ay tahay waxay sameeyeen Ruushku. Waxayna ka dhiganayeen qiil ay ku weeraraan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanku inay tahay wax lala yaabay inuu Ruushku waxaas qiil ka dhigto. Sidoo kale waxaa hadalka la mid ah jeediyay xogayaha guud ee isbahaysiga NATO oo ka hadlayay maanta xaruntiisa oo ku taala magaalada Brussels ee dalka Belgium. Sidoo kale, xogayaha dalka Mareykanku waxa uu maanta hadal ka jeediyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay, kaas uu dhaleecayn dusha ka saaray dowladda Ruushka iyo waxa ay ka wado xuduudda dalka Ukraine. Waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanku inaanu saaka halka u iman in uu dagaal bilaabo, balse uu yimid inuu joojiyo dagaal gardarra oo Ruushku qaadayo. Waxa uu Ruushka u sheegay inay kala noqdaan dhammaanba ciidamadooda soodinta dalka Ukraine, kadibna ay yimaadaan miiska wadahadalka si arrinta loogu dhameeyo wadahadal. Waxa uu sheegay inaan adduunku maanta ka yeelayn Ruushka xilligan lagu jiro dagaal macno la'aan ah oo uu ku qaado dalka Ukraine. Waxaa sii xumaanaysa oo hadba isbedbedelaysa xaaladda dalka Ukraine oo hadda aad moodo in jihada u socotaba ay tahay mid lagu wareersan yahay. Waxaynu la soconaynaa hadba waxa ka soo cusboonaada xaaladda dalka Ukraine. Ku xirnow kanaalka, subscribe dheh, siina share garay. Mahadsanid. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Ingiriiska waxay sheegtay in saacad walba la filan karo duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxay sheegtay in Ruushka hadallada ka soo baxaya ay yihiin kuwa aan la aamini karin oo aanay jirin wax ciidan oo ay kala noqdeen soodinta dalka Ukraine ay la wadaagaan, balse waxaaba la caddaynayaa in ay ku sii gurayaan ciidamo horle, ayay tiri. Mar la weydiiyey dowladda Ingiriiska waxa uga qorsheysan xaaladdaas, waxay sheegtay inay si dhow ula shaqaynayaan saaxiibadooda NATO, Yurubiyaanka, ayna ka hortegayaan wax kasta oo lagu baajin karo dagaalkaas. Waxay sheegtay in Ingiriisku danaynayo weli si diblomaasiyadeedan lagu xaliyo arrimahan. Haddii se taa la garan waayo, waxay NATO qaadaysaa wax walbo la haboon. Ukraine ma aha, bay tiri, qayb ka mid ah dalka Ruushka, waa dal la aqoonsan yahay xubinna ka ah qaramada midoobay. Jaartarka qaramada midoobayna waxa uu dhigayaa in dal walba uu ka tashan karo si iskiisa aayihiisa, cidda uu wax ku darsanayo, qaabka ay u noolaanayaan. Xilligan lagu jiro maaha xilligii la iscaaburin jiray.